حنا سوق العام هاين بسنك السلام عليكم. عليكم السلام. هاي ورا المحايدة فيك ورا ما تشوفها سكرت وماذا حيلك؟ بيك برا وعد شرع سوما برا هنيني معايت معها مايا مايا تمنى شرط بلست مايا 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 حدان حدان تين دارة تكون دي قوايو وحبسي كوري وايو حبسي وعبد المفار حوينة قبل يلاعد بالمحاس حبسي مايا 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 نيكا يعلم برا محا رحي محا رحي استاكت تين دارة حدان كون دي قوايو محا رحي وإنك يا الله إلا ما هو وراي سوما تمش تمش عجلو محا رحي محا رحي صباح الخير صباح الخير وبهيه انك انا ايه حرا ايه حرا مرقو صباحا صباح الخير يا حدا حبسي مرقو قصه اورا يا صباح الخير يكون فريحه حدا عيدي واسكري انا مش هيك هو انا مش هيك صباح حدي مالك وش هيك وحوش انت مرقى الحرتا صباح الخير يا او تكم حجر حجر ولا اسكري نيكا مباح انا وانيكا واتوكا ما يا توكا انا توكا ما يا عسكري قال احترام شان صباح ما صباح هذا توك توك عسكري حجر صباح هذا ماشي خلطنا من هنا توك عسكري دينا ماشي اربعه توك عسكري انا خلطنا من هنا انا حمص من حجر ها توك حلقوه توك عسكري قال يا عسكري ده يا دائما يا حاله انت راح يا هاي عسكري قال احترامي أسكري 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 يا ده خوا مقعد ده خوا من إنك توقع ناكتي سبارةي ناحيد من إنك توقع معها نروح أكل استحيتها من إنك توقع معها من إنك يا مهير من إنك توقع معها من إنك واتوقع وخاين أغلى العبا كويسة مقاسة ساحرة ست من إنك توقعها نافلة أنا أقل لهم كويسة من إنك يروح توقعها ما لها ندي واحد على ورد الصعب أنا كي ودورة مقعد نايا نروح أدقتها سكيا لأني كنا كي صدح عرور قبائل وقصوا عري وناكتي سبا حولها يقصوا نعضي او قري اجي صادع يا دهب كيجي عندي اجي صادع ذي ورنينك انك ما قبي بحيد محاول سيبا كتاي فيري وقاسي كيف تشوق صدي او سكول لو غايا غدا نايا نينك توقع نك تيسي توقي توقي نينك توق ما هن دي افنار انا كما انا قرن اسا نينك توق نينك توق نينك توق ما نينك توق ما حاجي دقوين دقوين لا دقوين انا اسمع
maqaayadan horta waxaa loogu talagalay madkhaana lamaanayaasha. Haddana saasaytaa kuma taallo meel soomaali iyo waxaas ay ku ararkayen, bicaos soomaalidu iska warbadayin meeshaas waxaa la leeyahay marayn iyo kaafi baa wada socday. Maqaayadaas isii galahay haa, macnaha dad badanaa loo sheegaa mugt ya saas waay. Laakiin cunto ma cunaysida? Maxaa dhacay cunto dhan ma baahnaane sabab markaan ismiirsano nolosha aan wada qaadanay laftirkeeda waan ma garanaysaa waan kugu jeclaan karaa nolosha gudaheeda, because dadka laba sheebay u qaybsamaa, dad markoodii hore isjeclaa iyo dad nolosha guurka isku jeclaaday, intaasay u kala qaybsamaan. Marka inkastoo fuuxiso aniga dameenaa nolosheedii hore horta aan jeclaa, oo yacni waxa weeyaan adiga xataa aan wax badan daba socdo, rag badan ay igu dul wadi jirtay, xataa guriga intaan ugu imaaday iyadoo nin la jooga lay dhihi jiray waxa weeyaan ma joogto way maqan tahay mafahant, haddana sidii aan u jeclaa ayaan ayuunbaa ku guursaday. Marka dhib ma lahaa, waxba iskama garan waayi doono, waan ma garanaysaa isguursan doonaa. Haddii macnaha arrinta laakiin aad uga adkaanaysid sidii daa isku imi waxaa adkaanaya malaa, bicaos aan guriga kula joogaa naagtaadina waxaa xilliga fuuxiso maqantaa booskada ku bixinaa. Haa, macnaha markii fuuxiso maqantaa adiga xaaskaa ku meel gaar. Maasha allah, aye walaahi nimco waayo xaaska ka waran. Jalo jalo ku sugaa maqli jir. Haa, cuntada xataa way ugu soconaya waxaas camal marka ile. Okay, anigu diyaar ahaa jeedka maxaa ku weydiinaad baashbe fuuxiso wax badanaa si qabtaan wax uurana maayaan maxaa dhacay. Way jirtaa laakiin dee yacni ma garan karo ciladdu waxay tahay, ma sheegi karo, laakiin hadi waxaan u malaynaya akhti intaas qabno inay weli waxba sanad hadda mid wax ka dhimiya. Adi maxaa ay kula noqotay in weli anaa waqti badan inay qaadato inay kula tahay waxaa kana halkaas waxaa jirta maama ayada oo maxay ahayd ayadana saasoo kale ayn badan la qabay waxba uraayan waxba unaad oo dhalin sidi kubabood marka waxaa sidhaay amee ayadana ka raacday inay sinjiga waxaa maqay jir sinji waa mugburaan tunusuulasha kale. Marka horaa dhaqtarii waxba ma geysaadinse wallaahi dhaqtartii ma geynin bicaos waxa weeyaan waqti badan saan ku sheegay oo yacni waxa weeyaan qofkan hata looga shakiyo la yidhaahdo wuxuu la dhalilaa yahay mabaanaan qaadanin wagtaha bicaos waxa weeyaan dee sanad maysa gaarin ba haddii taas qabno saa darteed maadaama yacni waxa weeyaan qof nolosha aan wadaagayna uu yahdayna waqtiga dhakhtar kula carar oo aan dhakhtar oo maxay la dhalilaada waxaas waxaa laga yaabaa inay niyadu ka jabto maadaama aan aad u jeclahayna dee ma raba inay niyadu ka jabto bicaos waxa weeyaan anigu waan rabaa inay ubad anigu aan aabbo waxay ayna garanaysaa daadiiso oo
ma garanaysaa hooyo iyo ayad ay dhahaan anigana aabay dhahaan anigu waan rabaa laakiin maadaama tahay qof aan aad u jeclahay ma rabin inaad ii jeedo okay dhimahan haddii ay ugu dirweysaana kuu dhimaan kos adigu uudu aaba u noqoto hadday heshid farxisaa mulina okay laakiin adu ma waxaad uunaysaa inuu sabaxo ur xaab xaab okay way adiga fiiri adi ninkii hore meeqa sanaa isqabtay bismillaahi raxmaanirraxiim ninkaagna u qabaa saa waay tuun le daldaloosa ninkaga hal habeen xataa maarka naag soo wiceyso telefoonkiisa soo dhaca maarka qof daw socdo naag iyo ilmo nin naagkaba jirana wuu ekaxee tahay ilmana ma dhalin haddana waxaa iigu si daranbo siday naagta u boodboodaysa jinni iskugu ridaysa taas ma fiyoobe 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 hal xabo maarka saddex sano camal isqabnay okay ma dhalan okay waxaad ii tiri waan kuu dhalayaa anaa ubad kuu dhalayaa soo lagama yaabo adiga laftirkaaga inay macnaha ay ku haysay yani ciladan oo kale inay ku haysay adiga laftirkaaga eedda aad ka raacday maya ani wax aladii mayhayn bikaas aan ninkasi maa jeclayn urkiisana waa iska ilaali jiray bikaas qof aa jeceshaa ubad loo dhalaa adaa iska ilaali jiray miya ha okay hay waxaan rabaa marka haddana ani adootan ismiirsano inaad iska ilaaliso sidaas oo kale bikaas or haddii uu meesha imaado fashil baa imaanaya fuuxisa ogaanaysaa dadko dhan baa ogaanaya intii xal macquula aan ka raadinayno ama waqti macquula aan ka gaarayno waxaan rabaa saas oo kale inaad isku ilaaliso okay diyaar waa haddii adig go-aankaaga tabas ilaalinaa hawa go-aankayga macquul ma tahay ma qarsoomaysa haddii ay saas dhacdo haddii uur imaada ma qarsoomaye ma qarsoomaysid sax waxa weyan waxay khudbasiro weynaatay bay noqonaysaa sax inaa khudbasiro weynaatay haddaa maqashid naagtan khudbasiraysta igu uureysatada ladhaa micnaheeda okay diyaar waaye inkastoo anaa jeclaa inaa ugad ku dhalo laakiin haddii adiga ku qanacsan tahay dhima lahaa dhima lahaa kolley fuuxisa waa qof aan aada u jeclahay waxaan jeclahay inay ugadii dhasho bikaas aada baan u jeclahay anigana ima jeclin maa adiga waxaad tahay dookhayga bikaas yacni waxa weeyaan markaad soconaysid waa lagula socdaa adiga ma ogtahay horta yaa la socdaa barwaaqaa kula socota barwaaqaanaa barwaaqa ma taqaanid may adig keligaa ma soconaysid markaad soconaysid talaabo warbo qaadaysid waa lagula qaadaa yay la qaadahe barwaaqa dee barwaaqa yaa la dhahaa barwaaqa waxaa la dhahaa magaalada kudaba socota okay waa maraa maseer gaara wanaag barwaaqa lo iyo daayiradaad ku soconaysid iyo weliba nalalka ma garanaysaa aad waddada ku ifiso ma aragta horta kuwaaso dhan baa kula socda marka adi keligaa ma socotid okay oo fahanti soo maaha marka an waxaan kuu sheegayaa arrinta saasay noo ahaanaysaa waqtigana kulley anaa kuusoo sheegay ani adiga aan ismiirsanayno dee hadhow weji kale iyo waxyaabo kale hayla soo bixin bikaas waxaad tahtidi intii aan macnaha ani adigu dee aan meesha rabna ka gaarayno gurigaa ku noolaanaya sias adi waxaad haaskayga ama naagteeda tahay markay ku waxaysa maahan tahay so waxaad garatay maaha mana garanaya dee sababtaa bismillah waan isku daaxay sheekadan isku ilowniba aniga saa iskugu maqneen waxaa la gaaday xilligaa aroos ka soo bixnay ahmasiya wax guriga jiifaaskaliga hallo beb waktigaa kasoo baxaysa maa la gaaday ani gurigaa iska wartaa beb ola maba macaadi waa kusoo doonaaye wax yar ii dubqaada hadii kartid miya xataa meelaa wax ka doonta maxaa neefkiisu waa calaysa xilliga qobaaye waxaan isku weynaa soo cashay fiidiska weydo ma fahanta marka si kale loo fahmay hadda meeshaasan ku maqanay hadii ladhaho adiga hadda maxaa kugu sameeya ma baxaan anigan xaafaddii geo seexanee ka bacdaayan doon saas miya saasaa noo fahanta waa inaan diyaarada camal ku ciya noqonaysaa kadib ayada aan doono
hadda sidan waa soo socdaa moogtahay wixii dhan waa time kiin taasi socon waa qaraa inay soo doono waqti isku qaadanay inaan dib dhahay gaariga lagu xiray baakinka bilbiina si ka tago. Sorry, murdaysay. Ha. Ha, iyo, sorry.